xarakada al-shabaab ayaa diiday in gaadiidka wada alaabooyinka ganacsi ee ay galaan degmada xuduur ee gobolka bakool oo horraantii bishan ay kala wareegeen ciidamada dowladda soomaaliya iyo kuwa ka socda dalka etoobiya ee amasam ka tirsan saraakiil ka tirsan al-shabaab ayaa sheegtay in go'doominta ay qayb ka tahay dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda iyo kuwa amasam ee degmada xuduur ku sugan iyadoo tani ay keentay in qiimaha raashinka uu sare u kaco gudoomiyaha gobolka bakool maxamed cabdi tool oo ka hadlay go'doominta ayaa sheegay inay ka war hayaan wuxuuna u digay ganacsatada iyo gaadiidleyda alaabaha ganacsi wada ee dhinac maraya degmada xuduur waxaanu tilmaamay ganacsatada haddii aysan gaadiidkooda soo marin degmada xuduur inaanay la wareegi doonaan gaadiidka waxaanu xusay wixii raashin ah ee saaran in ay siin doonaan shacabka sidoo kale waxa uu sheegay in dhammaan gaadiidka shixnadaha ganacsi wada ay duleedyada degmada maraan gaar ahaan kuwa gobollada ka yimaada wuxuuna ku hanjabay in gaadiidka ka leexda xuduur ee ay arkaan la wareegi doonaan maxamed cabdi tool ayaa sidoo kale sheegay in qiimaha raashinka lagu iibsado uu aada sare u kacay dadka ku nool magaaladana ay yihiin kuwa aan dhaqaale buuran haysan wuxuuse wacad ku maray guddoomiyuhu inay ka hortegayaan go'doominta ay ku soo rogtay xarakada al-shabaab degmada xuduur degmada xuduur ee xarunta gobolka bakool ayaa waxa ay ka mid tahay goobihii ay dhowaan ciidamada dowladda soomaaliya iyo kuwa amasam ee etoobiya ka socda ay kala wareegeen xarakada al-shabaab iyadoo sidan oo kale ay xarakada al-shabaab hore xayiraad ugu soo rogtay deegaamadaas